السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لهي أن أديات كجعلة ما شاء الله وايد السلامية دمانتين ميل البدوني دا على هذا كجوكتان وولاشين أم ألماس وحايد الله يأد باندين جعلة هاي سودة وادا قلب فرن قعم فرن كسودة وادا مركو رادا دي وعصو توي سبسكرايب سار قنبالي الكتاوس يوحو البعصو ونصو دا دوهيشد إن شاء الله وحان كلاي هاي ولا شي ولا الكي دمانتين وحان رجينا إن العافيمات قبتان ما شاء الله ولا لهي قوان آتكي آتك أقرح بضان waxa iska leh gabar walaasheena from basan fante waxa ku qoran salaad iyo farxiyo samaragtan ma sha Allah go'an sidan u quruxda badan gabar walaasheena iska leh farxiyo ma sha Allah wala xaan leeyahay walaashay kale hada meshan gadaasheena inta qayli geert islaa ilmu dugsi ugu maqan waxa u maleysiinay waxa u maleeyna in isoo galaane marka walaalahayga waa u jeedin labada maalin goob ma soo gelin waa iska mashquul raali hada youtube dhankiisa laga mashquul oo maleysan waa kasa go'an sida uu quruxda badan gabar walaasheena Mombasa iska leh farxiyo ku salaamay walaashe en ilaahay ku calfan faante waa kasa u jeedan ma sha Allah inna ma caadi ma ahan en waxa hadii leeyahay dhamaantina inta xanuunsan ilaahay caafiyo inta caafimaad qabtan ilaahay caafimaadkooda cimri dheer iyo ciwaado san hasiyo een waxaan leeyahay inta dhimatay la xaristo inta nool la cunri dheer ciyaasan hasiira leh hada inta owlad la anti la owlad qeyr qabla hasiyo marka u jeedan gabadha sarirtada saaid ween 7x6 aan ka dhiga go'an soo maragtan go'an waa 7x6 ulk fiiris u daadsan yahay masha Allah inaba caadi ma ahan marka waa okaasa walaashay macaan farxiyo aad baan ku salaamayaa walaalahayga inta owlad la anti la owlad qeyr qabtay saalixin ilaahay hasiyo inta awlaad haystana awlaadeed ilaahay awlaad saalixin hooga dhigo ma sha Allah walaalahayga aad iyo aad ku jecel waxaan leeyahay gooyaashi waa kuwaasa gabdhaha ista markaan soo saaro storage ma la storage ma la ma ogi youtube ka meesha saarin mar badana kama soo celin kari jawaabta soo video inta daawato gudaha youtube ka daawatid meesha hada ku soo qortid comment igan ku soo jawaabi kara ma sha Allah numberkayga teeda kala ta meesha ubidan kugu qorinaya inta i rabto waa ka sawa u jeedan ma sha Allah inaba caadi ma go'an fasiix way floorkiisa u jeedin en oon suudu ku soo baxayna waa aragtay sida uu qurux badan yahay gabadhaan barkin labada barkin oo gudaha hal xaba cadaan uga dhigay ma sha Allah inaba caadi ma ahan walaashay farxiyo waxaan ku leeyahay waa u jeedan Soomaali xajigaad Ilaahay diin calfo daahina waa kasa ya ma sha Allah laba daahay dalbatay daahayda kale tan waa u yaala waa kasa iyo diraceed iyo gabsaarka isku joog mysteryan ku dha ma sha Allah ilaahay ku calfaan ku leeyahay walaa sheeqaali nabad iyo farxad iyo jacayl iyo waaraadi xaajigaada walaalahayga een waa ila soo xiriir kartaan teeda kale to een gabdhaha faraha badan ay soo wacay maasha Allah baan salaamaya maxay idinka jahil bixinaya barkimayaashu waa ani barkintayda aan isticmaalay soo ani harqadan gelinaya mise pillowcase-ka mise maxaa la jirsa u garnaysiin fadarha barkinta laakiin ana ii hare ana iskale adiga mar walba mara ayaad leedahay because gabdhaha waxay ku dhahayaan waxay sameeyeen wixii markaa sameeyseen dhaw waxa lagu leeyahay aaway barkintii soo barkinta iyo go'a isku lacag ma aman isku jireen ani barkin ma gadooy ani mariyan gadaaya mariyaha waxa waaye walaalahayga aan jeclahay mariyaha kili waaye go'a wuxuu wataa lix mariyood oo barkinta la gelinay Soomaali waa weyn aad kuu sheegay Soomaaha because waa ku qasbanahay inaa wax walba idinka jahil bixiyo een waxa way lix barkin oo marihi ah barkinta ma haya waa fadara waa marada barkinta waa harqad waa pillowcase waa inta loo garanayso ma okay iyo laba koomadiin gu'i weyna ee bedranaga gu'i oo waa kana meesha laga saaray gadaal laga saarayay maxa soo haray iyo hal xabo mara oo faliiq dheer oo dismiraga la saarayo soo intaas ay ka kooban tahay la socosho wanaagsan waa ka sawa u jeedin waana sida quruxda badan inta aan soo gaarsiiyay ka sheekeyn karto een maasha Allah inta wax ii soo dirsadeen buuqi iska fara badan waxa iska badan qof markaa dhaadhoorto Soomaali markaa dumarka dhaadhoorto waxaan u sameeyna qeyladooda fara badan madax xanuunkooda fara badan faa'iidadiina way badan tahay maxaa la jiray qeyladiina way badan tahay because waxa waaye qofkan ala fara badan ha mar loo soo dirsana wuxuu rabaa inuu ku qanciyo mashaallah mashaallah wa arkaysiin marka qasaara badan maanta markii wax la hagaajinayo imaanays because waxaan waa rangi intaas oo dhan rinji leeyahay markaysiin oo waxa la hagaajinayo waa rinji
magaca la hagaajinaa wuu halaabaa, wax kale la hagaajinaa wuu halaabaa, soo dhibkeeda fara badan, dulqaadka badiya qofka bini'aadamka maxaa la jiray, waxyaalo badan aa qaldamay maalintii. Go'aan asaa hadda u quruxsan waa inaa ilaalisid, ma fahanteen? Markii la qalajinayo waa inaa ilaalisid waaye. Haddii meel yar dabeel dhac isku siiso mise bini'aadan aa tahee adoo gacanta ku hayso uu dhac wax kale ku dhaho, wixii dhan waa ta tirmayaan, marmar qaar wuu kaa halaabaa. Saas ogow, aada wax quruxsan oo lagaagaday bise aragtee waxaa lagu korjoojin lahaa dhibkoo laga maraayo, mise waxay sameynayaan wiilasha aa arki laheedeen un dhib kala maraayo yaa. Aan laftirka intii loo foonee lii dhiibaa saas ula taagana fooneeyaha madaxa, saasaa loo qalajinaa. Aan laftirkay waxaan qalajinaa maanta dhan, maanta dhan waxaa laalaaba gulu madaxa, biraha meesha la gelina, birihiaan gelgelina. Intaa dhan maxaa u sameynaa inay wixii ay halaabin, wixii inay hagaajinay, wixii hagaajisanaya inay isiga halaabin, soo ma? Waa arkaysiin bini'aadana leeyahay, waa la wixii waa qaldamayaan. Maanta labitaan wax waa qasan. Marka waxaa idin leeyahay raalli ahaada walaalahay, aada baan idin jeclahay, waa idinka raalli gelinayaa hadduu wax qaldamo qofka bini'aadanka looma qabto, ma fahanteen? Waa kaasa. Haddii taymku iska kaa daba mara ha ii qabanin. Haddii ka maxaa la jiray bikoos adi hal mara waxaa dhahaysaa go'aan rabaa, go'aana isla beriyaan rabaa, ma dhici karto. Go'aan rabaa, go'a waa inaa 2 maalin 3 maalin inaa sugtid. Hadda gabadhaan fiiri, wallaahi gabadhaan waxaan ku dhahay maasha allah gacana u taagan ku dhahay, hal marna niiq mayso soo dhihin, hal mar mayso hadlin. Waxay tiri abaay miyaha intuu iga halaabi laha si fiican, wuxuu igu hagaaji taym qaado 4 beri miyaa, 5 beri waa la haystaa umaleyna go'aan. Because go'yaasheeda waxaa daahyaasheeda waxuu ku jiraa daahyaal waaweyna ku jiro, daahan mahaya kuwa ka waaweyna ku jiro. Marka maasha allah saa camal dulqaad yeesha, dulqaadkan ugu yar aan laftirkii dulqaadka igu yaraaday markaan dabeecada isoo babuxuso, ma fahanteen? Qosolku soo yaraan waya yaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, aan aad iyo aad ku jeclahay, waa idin jeclahay, waana u jeedin guriga soos isku wataa maasha allah aan ku dhasas. Because hadda go'aan iyada ee dalbatay barkinta anay hadda meesha loofka I love you aan ku qoray, kingna aan kor uga qoray, iyo kubin martin I love you dhexda ku qoran, anaa jeclaado u geliyay gabadhaan. Barkinteeda wuxuu lahaa loofyaha geesaha ah, kubin oo kor ah iyo hoos oo farxiyo bas lagu qori lahaa, loofka dhexda kuma jirin. Because anaa jeclaado inaa u geliyo dulqaadkeeda batay inta uu shutushuteynaye bishimaha, hataa kuwa dadaal soo martin bishimaha ugu sameeyey sunaan tusee arkaysiina umalaynaya. Okay, komitiinkan saan waay soo martaan komitiinka arkaasa. Go'aan kiliin waay hadda wax badan ma leh, because laakiin go'a weyn soo maragtaan. Okay, kuwin iyo kiin waa arkteen mishimaha waa kuwaasaa anaa ugu sameeye waa arkaysaan. Kuwaan yaryarkana hadda barkinta ani marada bise gabadha leedahay, barkinta anaa iska leh, anaana ku qurxisanaya mar walba, ma fahanteen? Iyada xabad cad xabad ba halkan uga soo dhigay, because anaa igu deysa dooqa, ma fahanteen? Dooqa anaa igu deysay, waana arkaysiin maasha allah hadda wuu qurux badan yahay, soomax wax maa ka qaldan. Maasha allah inilahi waa kaasa walaalahayga aad iyo aad ku jeclahay. Hirgab hirgab cunahana waa isu xirmooya, ma fahanteen? Marka walaalahay waa kaasa, maalmahan waxaa idinkaga maqnaa, waxaa waaye shacab idinka camal leh u shaqaynooya. Haddaa isoo wacdid diyaar iyo nus sima arkaysaan, maasha allah waa kaasa daaha. Okay, gabdho qaar waxaa jirto daaha maradee go'a waa mara caadi baati ma ahan, daahana waa daah caadi ah ma ahan baati, ma fahanteen? Sifaadin soo dhaweyn karo markaas aanu daah caadiya waayo, daah caadi waay macaanay raankigina waa kaasa ma dhaqmaayo walaalahayga ku wadaa kaleeto waa kaasa. Soo maragtaan waa daah cad oo caadi ah, waa ila aragtaan oo malaynaa. Marka waa kaasa waa idinka jaahil bixiyey inaba caadi ma ahan maasha allah walaalahaygiyow. Day soo waca call me please cabdiyo mar qura maqli jiray waa ujeediin yaa. Waa kaasa dooqaar soo sheego exactly haddii lagu sameeyo waa lagu soo dhadhaweyn am dhib jirno, laakiin waa kaasa kolley. Kan waa ku guuleysan gabadh siday rabto unbuu noqday, waana kaasa maasha allah. Laakiin ogo waxa gacmaha lagula jiro inuu rinjiya waxa wax sameynayana gacan bilaadan inay tahay ogow, waa kaasa. Soo ma aragtaan maasha allah waa kaasa. Shamacyada laftirkooda gabarta shamacyo bay iisoo dirsatay insha allah, waan ugu darihayaa. Laakiin ani shamac ma gado, shamacadaa soo gadanaysa. Shamacyahan anaa iska leh, waan ku qurxisanaya, because gabdhaha qaar waxay ku dhahaan shamac muuna wataa, ambaayo waxaan kaa gadihay waa maryaha.
قرحي وحا إذنك قداي مريها واي مشمع ما أهان كاندول كما أهان بركمياشا ما أهان سو معرفتين واكا سامانت بكوس مسو دحقل كريو يا I'm not ready من دي مقلي جنو لشرفة دي لصوف راتا حجاب مسوحة الصوت ياري واي والكل داسين حوغا دروفة جتم فانتين والسكير الراجيسين يا لسوخة داي ما شاء الله ولا له هيك انا اديات كو جعل عتك سحرمي وفهمي سن امري عتكي عتكي وا انت موياي وا كاسا سدا قروح بدن ان كوغو سو هاجينايا اسو وع سو دو قلب فرن قعم فرق سو دو ولا شاء ام الماسه كاسو هريسو ان شاء الله ان حن لي هي حركه نجوجيه طلب كاد لو مال سدح مال نو قادنا لو دا مال سدح دا مال حواي ان دلقات سميسين واي ان وا كاسا marka walaalahayga way idinka jahil bixiyay go'aan waxaan u soo saaray inii soo galiyay gowrun baasa inaan u dhiiban rawa laakiin waxaan dhahay ka faa'iideystaan customkaada walaalahaada waa ka soo arkeysiin ma sha Allah waxaan leeyahay haddana way idinka sii tagaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.